بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاضل السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، إذن لما أختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، يا الأخوة والأخوات، ومرك لي برنامج كني أن كل تلي تلام قادن كسيو وهذه الشير وقت قالي جاي نسي يا نوجن الشواب تلوين كسقيم أبدا فضلة الشيخ محمود الشيخ حسن أبو دلحة حق فرصة ماذا واحد نوتشو جين إنجنير كين إنجنير مختار وحيلة ده هنا يا صاحب كي أما بس حفظي إن أحمد إذا واقعة على بوحة شيخ ونوجور مريا كلمة مروى البوسيو oo ka taabtay naciyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo marka kalmadii fadiilada sheekh maxamuud sheekh xasan abu dalha fali tafadal mashkuran majura bismillaahi arrahmaani arrahiim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam amma ba'd waxaan u mahadcelinaya marka koobad allah thumma inta kaddi waxaan u mahadcelinaya ولا لها قيمة بدن غالقة أخ أبو فوزان أخ أبو دعوة مختار إياه وريه نوين أحمد إذا واقعة وإن بدن اسكوها ولا وأذيه قبل الشده وسو قدبين تسؤالها باهي تركه كصافسا باهي ذا أي قبان أي قبان علمي إي أقون إي إني جهلي إي كبحان أدبا إذا كم هذا علينا إياه دقائق aanu dahnay caawa sababkeeda hadaan idin sheego xalay ama saaka ayaan kasoo kacdato kasoo kacay wadanka Finland waxaan farxad weyn ii ah run ahaantii xalay inaan la kulmay gabadhan aad u qiimeeyo oo aad u jecelahay kulligeenba waa gabadheeni tufaax ee hadda ka hor aan barnaamijka aanu ku marti qaamay qalbiga yaga gilgishay mucjisadana la tusay taas sabab keedana keentay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu kaga istaajiyo wixii markaa ay ku jirtay oo xagga fanka ahaa haddana aad bay idin soo salaamaysay hadda lafteeda khadkay ku jirtaa waana rajaynayaa haday suurtagal u noqon lahayd inay caawa programka ay qayb ka noqon lahayd si kastaba ha noqotee hadda waddanka Ireland ayaan joogaa ilaan saacadda Ingiriiska aniga markaa iigu automatic isu bedeshay saasaan horta mukhtaar umaan ku soo baraarugay aad baad u raali noqonaysaan igama aydan baranin in aan waqtiga aan ka soo daaho haddii ay noqoto uun wadi cudur daari doontaan oo waxa laga yaabaa inaan daal iga muuqan doona caawa wadi cudur daari doontaan haddii aan kelimo ka hormarin waayo waxaan sadhihi lahaa ummaddu way jiran kartaa ummadda islaamka ummadda muslimiinta islaamku waa xanuunsan karaa sida aan in badan aan sheegay wuuna jiran karaa laakiin islaamku ma dhimanayo saddex sababood oo waaweyn baan idiin sheegayaa islaamku inuusan dhimanaynin marna laakiin wuu xanuunsan karaa oo wuu jiran karaa maxaa yeelay dadkeeda ayaa xanuunsada dadkeeda ayaa jirada islaamku asagu weligii baaqi buu noqon karaa weliba si kale aan u dhaho mar labaad aan sax ah islaamku weligii mana jirado mana xanuunsado laakiin muslimiinta ayaa xanuunsata saay tahay muslimiintu haddana ma dhimanayaan qodobka koobaad kitaabka qur-aanka ah ee ilaahay uu ku bedelay ama uu ku nasakhay inta kitaabe alle uu soo dejiyey ilaahay baa yidhi innaa naxnu nazalna adh-dhikra wa innaa lahu laxaafiduun annagaa soo dejinay annagaana ilaalinayna bishaaraysta marka ummaddan iyo kitaabkeedu way ummaddu way jiran kartaa laakiin ma dhimanayso maxaa yeelay kitaabkeeda ayaa qur-aanka ah waa qodobka koobaad qodobka labaad ummaddani way jiran kartaa mase dhiman karto maxaa yeelay nabigeeda ayaa nebi maxamed ah sallallahu calayhi wasallam oo ilaahay uu ku khatimay ambiyada oo dhan uu ilaahay ku khatimay ma nabi ka dambeeyaad garanaysaan waa maya idan ummaddani markay ummaddani ummad uu ka dambaynayso oo nabi ka dambaynayo ayaa ummadda la halaagaa
لكن أمدن أمد كما تنبيس أيدي قيامد كل عدونتا قيامد أيدي كل عدونتا وأمد النبي جيد أيها نبي محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله وقضب كسد حاله أمد اللفت هذا أي خير الأمم أنت أمد الله صادري أمد أو خير بدن وأمد نبي محمد صلى الله عليه وسلم كنتم خير أمة أخرجت للناس صدح ذا قضب أساسية هداد فهمتان الدون كوحة كبع عيا أرطن والأركيسان وحد كسو قادان ومرحلة لمريو وحنون كي أمد هيسي أمد أيضا كرتكتي أمد أيضا خلاف كل حجرة أمد أيضا عدل إيا كتاب في القرآن كهكفو قاتي سيدا درادين مع سيد إيا حمان تمركي بضطو أي قوخضو وحا هوسو لع إيمانك مرهدو إيمانكو هوسو لعو الشيطان إيا عد الله عد وشيطان كوشا قيستو أيا علم كوضا مركة تاقان إيا سيدا درادين أيا نصر إيا قرقار كيبا دب قرد عيا إلهي المؤمنين تأبلن قاضي وصصور نقوم دوناي أرنكا كب شاريستا مسلمين تو ووالله إنا روما عاصمة تليانيك أي كترين دونان نبي محمد بايير صلى الله عليه وسلم أرنتا كب شاريستا قل هو من عند أنفسكم أنك أن إسئذينو أنك نفتين أن إسئذينو أما كتابك قرآنك إنتو تشوغو وهذا إلى قيام الساعة تشوغية أنت أمد النبي جيد النبي محمد يحي وإلى قيام الساعة أبو النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنت أمد أن أمد لقو بدلين من لقو بدل إلى قيام الساعة أمد أن يحلون سنكرتها خلاف أيضا نحن هذا الكتشرة هي ضعف الإيمان ويكوحنون سنكرتها هي كتابك القرآن كأهي بالمرتو ويكوحنون سنكرتها أما أمد أن إلي دمتو أما سيدي النبي قوم عاد له هلاو أما قوم الثمود له هلاو أنتو جبريل قرب كيس الرول كالجليو فجعلنا عاليها سافلها إلا قردو ومضاني إلي باب أضوء لقوايو رول كاني إسلام إيا مسلمين لقواي مستحيل وي مرد عكرت هذا ما كو بشاريسة كلمة أندوني عاوة إنا كهر مريو وكلمة تفاؤل كأة ونكسن إن يدا النار إسايسة محايا لدتك قلبي تشبه لقوة دردي وحدونينا أمضى إن نيدا يذكر له قاضه هذا أنا وحد كسور واتان برنامج كقيمة حبضا إي غالقة إي عاوة تفاح أي إنا أي متغانا نقل لقى يسان يسو ومره نقود بيسي كسور دواد إن شاء الله تعالى دي الله إلي دو بارك الله فيك ما شاء الله بارك الله فيك أدار الله عمرك وعزك في دارين وحياك الله بياك شيخنا الفاضل أجيكوا ولما أنت كسوك أنت في دنمارك سفر دعوة وهذه فيلان يهل سكني هرتوا إلى تصارك تبان تعالى يا عبدولي علم ذي هلك شوكتي ما شاء الله كدي من محامك إرادائي صدر المري قريقاقي هلك كاذي آيلان يا إيرشكا أن سفر دعوة ذينا وشوكا بارك الله فيك بانكولين إله سبحانه وتعالى خير كآد ميرول با كفا فينا يسيد يا دعوة ذات فينا يسيد ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وقال إنني من المسلمين حكونا سن حقا وراهضا قف شقدي سباهي تهي هاوشي سباهي تهي حقا وراهضا إنو محانكو إرادا يي دعو ذاسي الله سبحانه وتعالى وميرو البقوف إذن أيو شقدي نبي الله محمد يا خليل الرحمن إبراهيم يا أنبيذي كلنا ومتقالنا يتفحيتي توحك في عريبا مترتو والله وحكا عطرنا إلى أنا شيخ وسود عيسان الله سبحانه وتعالى عينو حفظيو من شر الأشرار ودنو كحفظيو ومن كيد الفجار أيانا ينفع عسرنا إن شاء الله ولا التصاح أذياد بأنو سلامنا والحسسته ولا شيء مركي أي إلهي سبحانه وتعالى سرتي وغطستي وحبضا وهي حق خير كنادي إلهي سبحانه وتعالى قد يعمايو وانهبا إلى الخير بضا ترتبا أركتي أنفاسي أيان سجينية وهكذا ولا يال مشهد رصعتان ودار الدعوة وون ون فور يبرغرام كي نقيمها بدنا أنكرة لي هي تلو مغاذا تلو واتي الله سبحانه وتعالى وهي على بوح نبها مالك صوت صفتي ساعد مركي تاي 2 PM ووقت من السورة 8 PM UK 9 PM يروف تكالي 11 مكة المكرمة وهذا البرنامج كي لدى هذه الدورة صاحب كيغة غالقة سعفقة أن رقع داقة وأحمد إذا وقع حق فرسامة وحي نوتشوغة مختار
سؤال أقوله الرئيس شيخنا الفاضل هدي أن أقول قاله سؤال ثاني وهيكتم الدعي إن بيكتم الدعي ما بويل أما بالضبط الصوماليات ودون يينو قصده وعيري هل كان بانشوغا قربها ولبا USA وحان وقت محام بلان كلا قالي قبرين انقرسدو قبر دوان لشي كيستي قبر دي ويوغا شهي انقرسدو لكن وحا بدلي بويري قبر دي والد كيد قبر دي شان عاد بي كتشرتا هل سنوان بايدي تي بويريو صدح سنو كلايا وحاري وحان كوهشي نبويريو شان عاد دي سكرد ديگان ايسا إن ماشي قريقة هو يدى ديها بيه إلاي كسو توسي لهيد أي كايغة كسو توستو أنقونا وحان كتشو تشيني وحبرشي ديه دمترتي هالكاتي كسي وضل لهيد لكن والد كيد بوحي لهدين كوردوين وحبرشي ده مركو ردا ميساتو أيان الدون إناي دادقون بيه كسوغ إساي محان كو إرادايه ديس كسو وحي رعبسي بايه قشي بيريانو نتاكسي لابان أي بيجري مركا haddii gabadhaasi daay markaa wax barato kadib hadhow inay sheekayigu keenaan baan ka baqayaayo daanuguna nin orchop ka shaqeeyaa wana ay buu yiri ayaguna de mutaqaanayada de professional bay noqonaysaa markaa hadhow waxa uga waxaad mudan in iga tun weynaato markaa cabsidaasina way ugu jirtaay miyaan sugaayo waalidka taladiisa ayaan qaataa miyaan danaystaayo hadda ayaan meelaha iga kale iska baadbaadaa sheekh abu dalha maxaad igula talinayaa duu leeyahay fali tafadal mashkuuran maajura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دل يرى تهيني يرى دل يرى إنا تقول كفكرته أنا الصعود عشو جهدنا أتكب بحسه ووحل قدونا يقفك الصعود دل يرى أدبك هو أماني إنا قبر دورتي وأتكد دورتي وحق قبل أدونك يا عيا قولك هو نصيبه ayadana waa dadaal aad u qiimo badan oo samaysay gabadhu inay wax barato waa sax waalidiinta in badan oo kamid ah arrimaha lagaga calaacalo oo eedaha loo soo jeediyay kamid tahay inay dhahaan gabadhu horta jaamacadda ha dhamayso dhinac markaad fiiriso waxaa laga yaabaa gabdho badan inay jaamacadihii ka burburaan dhinac markaad fiirisana gabadhuba ayadoo jaamacad dhiganaysa inay guursatayba fahmadu ku imaani oo uu guurku uu ku dhammaystirmayaa hadda caawa codkaygu aada u yaryahay xoogaa hotel baan joogaa marka xoogaa codkan yar gaabinayaa maxaa la yidhahdaa ka raali noqday insha allahu tacaala haddaan sidii hore aan ugu baxbax aan mataqaana codkaygu noqon waayo waxaan doonayaase inaan dhaho aniga intaan tajrubo hayo een arkay een goobjooga u ahaa gabdho jaamacada dhiganhaya marka la guursaday waxba kama xumaanin waxba kama xumaanin bimacanaa gabadhii inay markaas uur yeelanin baa iska suurtagala oo markaa wixii uurka gabadha ka ilaalin lahaa inay isticmaasho walow wixii ilaahay uu qoray aan la celin karin laakiin asbaabta way qaadan kartaa wax dhibaata ma leh liajli diraasa inay diraasada dhammaystirato daraadeed keli a gabadhu waxa ku soo kordhay waa wehel waxa ku soo kordhay waa shaqsi nolosheeda iyada la qaybsan haya waxaan ku dhahaa marka wiilka iyo gabadha jaamacadda dhiganaya weekend dhiga ama sabtidii axaday cuntadooda karsan hayaan faranjiirka ayay gashan hayaan waxyaabaha yaryarna way soo adeeganayaan alxamdulilaahi talow maxaa ka maqan oo maxaa ka dhiman nusqaantu xagee ku jirtaa goorta ay soo rawaxaan oo ay guriga imaadaan midka ugu soo horeeya ayaa cuntadii sii diyaarin salarkii sii jarjari ukun dabka sii saari haddii loo baahdo kadibna cuntadii kale sii kululaysani ama sii kululayni mar alla markay imaadaan oo ay cuntadooda isku dhuftaan oy xoogaa dhag ay hurdo ay dhahaan soo intay hadhowta iyagoo qabays wanaagsan oo qiimo badan qabaystay intay soo kacaan ay hadhowta mid walba waxbarashadiisa ayagu iscaawiyaan inay ayagu iscaawiyaan soo wax aad iyo aada u wanaagsan ma sidaas ayaan mar walba ku dhahaa taasi waxay ku socotaa marka gabadha iyo waalidka
meeqa ayaanu aragnay gabdho intii sidaas oo kale raggii iyo guurkii loo diiday mar alla markii ay jaamacaddii ay gabadhii ay dhammaysay haddana shaqay la yidhi hadde jaamacaddii haddaad dhammaysay shilin ba kamaanan cunine kadibna gabadhii noloshii ay ku adkaatay oo raggii guursan lahaayeenna ay weyday ee markaa jeclaa kadibna ayadii duurka iska gashay shaytaan mataqaanaa uu calanka u taagay hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay waxaan leeyahay gabadhiina waddan gaalo ku nool ee reer galbeed ku nool ee jaamacad dhiganaysa iska hor imaan ma hayaan jaamacad bay dhiganaysaa iyo wiil ayada gayaankeeda abay guursanaysaa maalin uu sabti iyo axada arooska la dhigo waa dhammaatay oga faa'iideeya gabadha sharafteedana ku ilaaliya ama wiilka waxaan leeyahay haddaad u sabri karta gabadhaa diyaarka kuu ah fa ahlan wa sahlan waa wax kuu bannaan u sabar ayadaba way kuu sabraysaay haddaadan u sabri karin oodan u dulqaadan karin oo inaad xumaan iyo zino ku dhacdo aad ka baqayso inaad saddex sanood dambe reer la-aan aad ahaatana inay kugu adag tahay aad dareento gabadha war cad u sheeg adiguna danayso gabar kale raadso wallahu aclam. masha allah jazaka allahu khayr waxsan allahu ilayka waqafara lahu dambak rabbi subxaanahu watacaala sayidii dembigaaga ha dhaafo rabbi subxaanahu watacaala ha ku geeyo jannatu lfardows ilaahay wax ku dhiba kuma tuso rabbi subxaanahu watacaala afarta qiblo kheyrka jira ha ku siiyo sharta jirtana ha kaa qabto sayidii baraka allahu fiik adiga oo safar ah oo waajibaadkii ilaahay ku saaray aad yaraysan karto haddii aad annaga noo adeegayso rabbi subxaanahu watacaala ha kuu adeejiyo xuurulcaynta jannada rabbi ha kugu daro kuwa uu yidhaahdo udquluuha bisalaamin aaminiin. saaxibu lfadiila waxaan u gelayaa saa'ilada xigtaahi waxay leedahay aad baan u barwaaqaysannahay owlaad ayaa ilaahay i siiyey 11 ayaa u weyn 1 sano ayaa u yar 11 ayaa u weyn 1 sano ayaa u yar ayay leedahay sayidii ninkaygu marka uu baxo ee uu magaalada aado wuxuu soo arkaa ilmo magaalada aan joogno ku nool oo aan wanaagsanayn isagoo xanaaqsan ayuu ugu soo laabtaa guriga ayuu yimaadaa wuxuuna ii sheegaa oo uu ikala doorinsiiyaa soomaaliya iyo kenya midda aan rabo inaan aado ninkaygu waa gacan adag yahay hadda halkan iguma gacan furnaa waan shaqeeyaa bishii 2 mar ayaan lacag helaa marna waxaan u diraa waalidkay iyo walaalahay marna annaga ayaa ku nool maadaama uusan biil joogtaana siin innagoo ku nool waddamadan qurbaha ah dhibaatada ay haysataahi waxay tahay ayay leedahay saaxibulfadiila haddii aan dhoofo ee aan afrika tago waxaan ka baqayaa inuusan na soo biilin oo waa ninkaa gacanta adag ee aan waxba bixinayn guriga ayaan hadda la qaybsadaa biilka si aan u ilaaliyo oo u xafido reerkayga inuu iskhilaafo oo halkan ayuusanba nagu kaafin isagana way ka go'an tahay inaan baxo oo aan soomaaliya aado halkaas khilaaf ayaa ka yimid ayay leedahay sayidii taladu way nagu ciirsan tahay maxaad nagula talinaysaa ayay tiri saaxibulfadiila falyatafadal mashkuuran wama'juura. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam amaa bacdu reerku waa wada tashi reer meel degan reer dhaqan caruur isku leh 11 uu sanad ugu yar yahay waa qabiil dhan weyn wax la dayici kara ma aha wax la burburin karana ma aha waxaa arrintaa looga dabaalan karaa oo taladaydu ay tahay wada tashi inaad si daacada u wada tashataan danta iyo runta khayaaligana iyo waxa aan jirin noolosheedana xagga la dhigo xaqiiqadana la isweydiiyo xaqiiqada la isweydiinayana waxay tahay haddii aan halkan joogno oo waddamadan aan joogno khatar intee dhan baan dareemaynaa waa mid su-aasha labaad oo xaqiiqa ahaan in looga jawaabo ay tahay waxaa weeye hadday meeshan ay khatar tahay oo caruurteenna khatar u tahay meesha kale ee aanu aadaynaa roog cagaaran nooma goglane e kareemna nalama marin haye maxay tahay badiilku ma tahay nin shaqaynaya
ma tahay sida gabadhu sheegaysa nin gacan furan oo reerkiisa u shaqaynaya war dhafoor buu ku yaal ayay soomaalidu dhadaa ninkaad kaba ka tolan kabihiisa ayaa la fiiriyaa adiga oo maanta reerkaagii la jooga hadday sawjadaadi ka calaacalayso buqli iyo gacan adeyg ilaahay iyo rasuulba ceebeeyeen haddii ay kaaga calaacalayso haddii ay baxaan tolow haddii mayna indhaha biyaha ka keenaan baa doonaysaa bukhliga iyo bakhaylnimada ragga qaarkood oo soomaali badan ragga rag badan oo soomaaliya lagaga calaacalo ogaada si fiican u danaaseeya waa wax ceeba waa wax aad iyo aada u xun weeye xaaskaadi ilahi wuxuu yihi yunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risqu haddii arsaaqadu kugu yartahay wax aadan awoodin cidna kugu kallifi mayso arrintaa ka wada tashada ayaan idan dhihi lahaa midda labaad qaabka hadda aad u sheegtay qiyaaskaasi qiyaas saxa maaha bannaan baa loo baxayaa ilmo xoogaa dhibaataysan baa la arkayaa isagoo caraysan buu soo baxayaa lalala sidaa geela looma arooriyo ninka waxaan leeyahay sidaa wax looma xalliyo bannaankan u baxay ilmo caraysan ilmo si abaan arkay anoo caraysan baan imaan reerki baan caynka u gelinayaayo hala guuray imaa soomaaliya wa imaa kenya sidaa geela looma arooriyo sidaana reer laguma xalliyo xamaasadaana reer laguma dhiso abadan adiga oon ilmo dhunsan aan arkin ama ilmo dhunsan arkay ayaa waxaa la rabaa inaad reerkaaga intaad u fikirto aad xal ay ku waaraan oo mustaqbalkooda inaad u keento ayaa lagaa doonay gabadha waxaan leeyahay sabar ciyaar ciyaarta iyo gebgebtaana ha ku bixin waayo berri baad soo noqon intaas oo kharasha intuu baxo yaad berri soo laaban adigi raalli ma jid ninkaagina kuma qanacsanid inuu idinku filaan karo asagina dabeecaddiisi baa laga yaabaa inuu halkaa ka miiso intaas oo kharasha intay baxdo ayaad haddana soo laaban waa kow waa marka labaade caruurtii intii lasii yaaciyo lasoo yaaciyo faa'iido oo ma aha haddaad guurayso qorshe iyo go-aan iyo talo iyo tashaawur iyo wax naftiinu labadiina aad ku qanacsan tihiin oo aad ku go-aansateen oo caruurtiina dantooda aad fiiriseen oo adiga sabarkaaga iyo dulqaadkaaga xataa aad tijaabisay wixii laguu soo diro inaad ku qanci karto waa inaad ku guurto haddaad in badan iga baratay inaan reer inta ila tashadaana dhahaan hala guuro ani mar walba hala guuro ma dhaho islaanta markuu ninkeedu la yidhahdo islaan deriskeeda abuu la hadlayey ma sayri doontay haddaba joog baan dhahaa midda soo carbi doontay waxma faa'iidaysida hadda reerka ha khasaarin gabadha ay dhab ka tahay oo sabar iyo dulqaad leh oo arsaaqada ilaahay ku qanacsan oo qanaaca leh oo waxa weeyaan waxaade wax ka sokeeyaday gabadha noocaa doonaysa in ay ku guurto ahlan wa sahlan wa marxaban way guuri kartaa laakiin sidan ha ku guurin baan ku dhihi lahaaye odaygaaga la fadhiiso ka qanci isla hadla tashaawur iyo talo uu reer ku leeyahayna ha lagu guuro odaygana sidan geela looma arooriye haddaad reerka rarayso qorsho iyo xikmad iyo gacan furan iyo mas-uuliyad adigoo kaa muuqato oo reerkaaga kalsooni ka samaystay rar baan ku dhihi lahaa wallahu aclam allah jazaka allahu khayr waxsan allahu ilayka waqafara allahu dambak sayidii rabbi subxaanahu watacaala reerahaaga ha xafido rabbi subxaanahu watacaalana dembigaaga dembiga waalidkiisba ha dhaafo rabbi subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga aad nala daba joogto sayidii ha kaaga dhigo sadaqatul jaariya baraka allahu fiig gacan adeygii ayaan weli ku jirnaaye gabar kale ayaa waxay kasoo gabar kale ayaa waxay leedahay sayidii nin ayaa qurbaha ka yimid soomaaliya ayuu yimid waalidkay ayaa isiiyey laba cunug ayaan u dhalay ayay tiri sayidii nama biilo telefoonkana igama qabto hadduu biil soo dirana biil lagu filan nama siiyo mar kasta oo aan la xiriirana iima jawaabo ayay leedahay sayidii arrintaasina waa arrin aad u badan runtii waxaa jira sheikhul alfaadil gabdho fara badan oo aan dhihi karo ama waa shan ama waa ka badan yihiin oo ka cabanaya rag inta qurbaha ka tegay wadankii tegey guursaday markay soo laabteenna telefonadii ka dansaday gabdho ka cabanaya xiriir la-aan oo uusan ninkii la xiriirayn gabdho ka cabanaya aflagaado intaasina waxay
sal u ah gacan adayga. Marka saaxiibul fadiila, adigoo gabadhaana si gaar ah ula talinaya gabdhaha kaleeto ee arrinta la wadaagana la talinaya, sayidii fale, tafadal, mashkuuran wa maajuura. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درس كان اسكو حيران اي لبي طبان كبا درس الليلة درس الليلة داي قبلها نكوح داء اي مدول بكع على علي كع على عليسة ننك يجيبا بخيلة وي افلقا دي اي تليفون اي مقبتو وحاس اردن وحان ربا رقينا وشيب مييدان الله سبحانه وتعالى كفكرين مال المال مها كميدا إن أظهر استاجي دون تأذيقو قاول ميوسا إلهي سبحانه وتعالى قبضنا المسلمات دعا واجب إيا حقوق وصندوش هذا كواجبين ميينا قبضنا كغول هين نفق ميينا قبضنا كغول هين هضل ميينا قبضنا كغول هين حريب miyeynan gabadhan kugu lahayn in aad qalbigeeda farxad ku beerto. Qaala tacaala wacaashiruuhunna bilmacruuf, macruufku waa ayi wanaag walba oo qofka qalbigiisa iyo jirkiisa farxad ku beeraya ayaa la yidhaahdaa wacaashiruuhunna, mucaasharada la yidhaahdaa. Ilaahay ooga baqa subxaanahu watacaala oo waajibaadkaas ilaahay idin saaray ka soo baxa. Ha bashar baatin bini aadam baatin, ha gabdhuhu waxay sheegayaan boqolkiiba boqol ma qaadan, waayo raggii ma dhagaysanin. Laakiin mujarad inay gabdhuhu ka calaacalayaan gacan adayga waayahan way soo badanaysaa in badan ragga Soomaali in gacan adayg looga cabsa mataqaana looga calaacalay. War gabdhihiina la xiriira. Gabdhahana waxaan leeyahay, markaad waddankii aad joogtaan nin kasta oo dibadda ka yimid waan ogahay guurkii inuu adag yahay. Hadda ninkii kuwaalatiga lahaa ee mas-uulka ahaa ee qiimaha badnaaba yaraaday, Soomaali oo dhan buu ku yaraaday. Saa daraaddeed gabdhihiina wanaaggoodii baa sii badanaya, raggiina wanaaggoodiiba iyo kuwaalatigoodiibaa hoos u sii dhacaya. Walidaalika baa gabadhu masaalix fara badan baa laga yaabaa inay ninkan dibadda ka imaanaya ay ka hormarisa niman kale. Laakiin waa goorma waagi horey ahayd, hadda laguma sirmo. Adeer haddaad dibad ka timid, adeer dibad ka timid baa la dhahaa. Hadda maxaa yeelay gabdho badan bay ilintu ka daadatay, gabdho badan baa kor u ooyey oo hoos u ooyey, oo wax ugu badan oo ay ka sheeganayaan ninkii markuuba dibaddu ku noqdo xiriirba ma leh, cay, aflagaado. Xataa qaarkood intay la soo xiriireen ay dhaheen annaga intuu dhaafay waa nin ka mida dabcane ayuu waalidkayaga wax ka sheegaya. Acuudu billah, waad khaldanteen, idinma dhahayo oo nin dibad ka yimid baad guuristeen, idinma dhahayo oo nasiibkiiba halkaa galay. Laakiin waxaan leeyahay rag badan oo dibadda ka imaanaya ka fiirsada waxaa ka haboon oo ka dhaqan wanaagsan oo idinkaga roon kuwa fara badan ood xoola yari oga baqaysaan oo waddanka idinla joog. Xuu xoolaa haysta ka dibadda ka imaanaya, iskula inuu dhaqaa laga yaaba, kadibna nin oday iska dhigay intuu shaati soo qaato. Waxaa dibadda yaalla ee laga shaqaystaa iyo shaki weyn baa ku jira. Saa daraaddeed kuwa idinla jooga canjeerada iyo laxooxda aad isla cunaysaan ayaa ee xalaasha aad ogtiin ay kasoo shaqaysanayaan kuwaa ku fikira oo waddankiina iimaansada. Aniga saasaan idin leeyahay, wallahu aclam. ما شاء الله. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة ربي سبحانه وتعالى حكوسا ميزان كاجة حسناتك ربي سبحانه وتعالى كيف بدن حكوسي. بارك الله فيك سيدي ربي سبحانه وتعالى سفر كاجة حكوف ذيو سيدي. سائلك سائل ده حتى واحد لا ده هي من كيجو واحد بدن عن أباهنا هاي أو غير كيجو أباهن هاي أيو مجح كرة ذا anigoo caawin u baahanna ima caawiyo. Dariska waa caawiyaa communityga iyo bulshada, waa ninka dhex muuqda oo wanaag badan u sameeya, laakiin gurigeenna kuma haysana ayay leedahay wanaaggaas uu sameeyo. Markuu guriga yimaado waa mashquul iyo caro, marar badan ayaan isu dayay ayay tiri inaan u dabco, hadalka u khafiifiyo, dharka bedelo,
guriga bedelo cuntada bedelo waxba kama ahaan oo wasidiisii marka aan saaxiibadii la hadlo ama dadka deriska ah u sheegana afka ayay igoostaan oo waxay leeyihiin hebel adiga ayaa ka ba-an maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura alxamdu lilah alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق نوعنا وخلق إنبضا على الكيس وكب بذيه بالشدة قفك إنو برنانك كقرح بذيه قفك إنو برنانك كفي عن يهي إنو بالشدة برنانك وآد يا آد إسكغت لسو هذين نقطة عاونتا هذين نقطة وقصلك إيا موصوتك إيا سودوينتا hadday noqoto wax u qabadka iyo wax u soo dhameynta waxyaabaha marka qofku uu ku fiican yahay hadday noqoto sabarka iyo dulqaadka iyo qaabka ugu sabrayo hadday noqoto xataa kuwa ismaan dhaafay siduu u kala dhaxdhaxaadinayo oo ugaas iyo mataqaana malaaq siduu ugu yahay iyo garaad laakiin markuu gurigiisa u imaado siday islaantii tiri oo kale carbeed asadun calaya wafil xurubati nacaam aniga markuu ii imaado libaax guriga markuu soo galo waa asad guriga markuu soo maro waa namir waa shabeel waa dilaa micida ayaa intaa la-eg mid kanuu indhaha ku guduudiyo waa maxay wax meesha yaalla waa maxay arrintaa maxay u noqotay warawey islaantii gurigan hay ma maanta dhan guulguur war xageed ka timi guriga markaa soo gasho aw raginimadaad banaan ku joogtay aw sumcadaadi iyo sharaftaadi aw awy bulshada aad iska gedaysay ee maxaa la yidhahdaa inay ku jeclaadaan miyayna xaaskaagu miyayna caruurtaadu ayna iyagu xaq u lahayn qosol iyaga jawaab nin walboo dabeecaddaasalow ka jawaaba ha caroonin ha xanaaqin isdeji waxa laguu sheegay waa wax adiga dantaada a weeye adaan kula hadlaya ninka dabeecaddaas kale adaan kula hadlaya waana aada u fara badan yihiin waa dabeecad la yaablo aada u fara badan wey reerkaagu qosol ooma baahno caruurtaadu qosol ooma baahno ayaga inaad sumcad ka hesho dhexdooda ayaad banaankana sumcad ku yeelanaysaa meel ku qoro marka mahma gabadho way ku asturaysaa caruuraha walaalaha ahna way ku asturayaan caruurta waxaan sheegay aad dhashay way ku asturayaan oo waa kuwaagi laakiin waxaad ogaataa maalinta aad bulshada aad damacdo inaad sharaf ku dhex yeelato waa marka hore waxay kasoo bilaabataa shahaado inaad kasoo qaadato caruurtaada shahaadada inaad haysato xaaskaaga hadday noqoto sabarka hadday noqoto dulqaadka hadday noqoto diiqsinimada iyo gacan furaanta hadday noqoto wax u qabadka hadday noqoto u sheekaynta iyo la hadalka hadday noqoto inaad ku qanciso dhan walba inta awooddaada ee ilaahay insaanka u siiyey haddaad khalad ku samayso inaad u qirato ayaga inaad agtooda caruur ka tahay ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa iyo ilmihiisa saaxiibo la noqda la ciyaara wax la cune wax la cabe ee wax la qabta ragga kale markuu la joogana mutawaadic ragga kale markuu la joogana rajul caadi ahoo arrimihiisa iyo danihiisa ku mashquula inuu noqdo ninkaasaa ragga ugu wanaagsan gabadhan waxay leedahay waxaan u baahannahay nooma qabto sumcaddiisa ayuu ka doortaa annaga nama saacido waa mashquul guriga markuu imaado guriga ragga waxaan leeyahay war markaad guriga ka maqan tihiin la garayba hadda markaad leedahay guriga ka maqan tihiin waa inaad sabab mucayana la yaqaano ku maqanta waxaad idhahdaa guriga markaad timaado maxaad ku mashquulshaa ciddaad ku mashquulayso caruurtaada ma war maa kugu dambeysa waxaad ku mashquulayso xaaskaaga maaha inaad farax geliso ku mashquul ilmahaaga iyo caruurtaada iyo danahaaga iyo danahooda iyo inaad xaaskaaga dhabanka iyo ilinta aad ka tirta iyo daalka la seexiso caruurta
لا عشيتي سعرورت ودعي سعرورت حاس كاغران دادو أرضو أدوغ الصوت دياري ومسخوشة قلو سوق قبيسو أراك هادبا قبيسان دوني كريم كاغية إلان كاغية برفون كاغية اللي تشوغ هادب إلا ساسخو نحض لكن قيلة يبوق يمشقول يتلفون هرلة يتيفي يكوبد يسناب شات يا فيسبوك يا عناق يا عراء وروح أساس هاي الرغم نقضى نميو إليها لغا حشو وإليها لغا بقو ورسلا غير الرغم نقو دبعي لقربك شيطان كسكنار والله أعلم هذا صوخة هذا شيخ عاوه إلى غير أبو سيه ما شاء الله سيدي هذا الكاغا هذا المدرب صار يوم ليال وهو هذا برنامج كي إلى تلي أن كرة تلي تلبى قدر يساعد الفضيلة شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة حفظه الله ورعاه برنامج كوه حاجة لقب قادر أي صاحبك غالقة يعني هاد كوجع على مصطفى محمد راجع أبو قوزان إيو صاحبك كلت مختار أو يسونا نوجو غفر سمدة برنامج كواحد كوسو دكسن كواحد كوسو دكسن كرتا تلفون كلام بركيس فيها اللي حل الله بس ده حل أفر لح أفر سديد حل أما أبو طلحة ون gmail.com صاحب الفضيلة إن دبتوين كأدي هذا يفر بذيهم قلب جوا أويا إن دهنا تيج أيه دادينا يعني ودنه روحنا يا حالكو أد بو أمدو يحي سيدات بقول أوقف أو سومالي أيه مسيبة سو قارتي سدح بقول كنتن إيه سيدات كمده هواي دنتين لابا بقول سدح بقول إيه حوغا كارانا وداوا كنتم إيه ولا لا يحي سيدي ميل أي داني يعرب ديجان حنتفر بضاني نوي نوتي داوا وميرا أد با قمو يدو iyo dhibaatadu u badan tahay barakallahu fiik sayidi dadka u ducay saaxiibkay abu qowsan habariirti ayaa aad u jireen sidoo hadda ii sheegay isaguna ducayuu ka raba gabdhaha qolka ku jira iyo ragga ku jira dhamaantood ducayuu ku diisanayaan dawladda Soomaaliya inaad u ducayso ay ku diisanaysa ciidamada qalabka sida Soomaaliya inaad u ducayso ay ku diisanayaan sayidi ummada Soomaaliyeed oo dhan ducadaada ayay rabaan gaar ahaan waxaan si gaar ah u codsanayaa inaad u ducayso hooyooyinka xamilada ah ee uur kale ee dhaqaatiirta ku jira ee sayidii la qalayo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu fududeeyo iyo dhammaanba mid kale uurka ee aan la qalayn in ayadana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu sid nabadgelyo iyo naxariis u kala keeno barakallahu fiik sayidii fadhi tafadhal mashkuran wa majura alhamdulillah as'al Allah jalla wa ala Ilaahay waxaan weydiisanayaa bi isma'il husna wa sifatil ula inta dhimatay Ilaahay in uu unna xariisto قبور تودنا إلهي النور أصار سبحانه وتعالى وقت قاضي بعد ماضي أولم عليين قعنك حق درم بان السدا أقشو قبتي أيجو الدنيا تشوكتا تشوكة إلهنا وحن كبر يا سبحانه وتعالى كوا قبي سبحانه وتعالى هذو هنون للدارين إنه صاه هنونيه أدي كرنا السدا أي أقوين أيجنا إلهي سبحانه وتعالى إن له قبوه أيج إلهي وديسلنا سبحانه جل وعلا انت داوعا الله وحن ويديسانيا ان او اوبوغا دايو وانا ادعينين مالمهنو دن كلمات مناسب كو انا وان كدهيني الهي بانا اقبل كاسكال سبحانه وتعالى خيرها لغا جيريودين كل وانا لغا جيريودين سومالي او دن تاسيد وي او تالا حنون كنا وا وا ياله الله سبحانه وتعالى وحن اوغا بريا ان او صبر يا سلوان ايغنا او كو ارزقو كليا وحن دون يا إنا مركلا أنده الله سبحانه وتعالى عرورت نجحرا إلهي سبحانه وتعالى هنوسو دايو هو يوينك اللي انتو كدادان يسو عرورتو دي وايي أما كوارد انتي هنغدين أما كوا هدا كان ذا إيا مرايكا إيا محالا إذا دا إسويدن أدمغشين إنبضا أدمال والبا أدمغليسان أيقا إسكول لينا إياه إبر كإس إبر إسكتلي إياه hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay kuwa hadda inta la qarxinayo hooyo Soomaaliyeed ba dhashay kuwa inta istoogenaya dhaxdooda hooyo Soomaaliyeed ba ayaa dhashay kuwa xirxiranna hooyo Soomaaliyeed ba dhashay kuwa baadiyaysan ee xashiishka iyo mukhadiraadka iyo gaangiska shaqada ka dhigtayna hooyo Soomaaliyeed ba dhashay hooyo Soomaaliyeed kuwa gaaladu ay ka qaadan hayaan hooyo Soomaaliyeed ba dhashay hooyo walba oo ilma ka maqan yahay sidoo doona hoga maqnaado ilaahi waxaan u weydiinayaa subhana wa ta'ala oo hinta ay ooyeys iyo ilinta ka daadanaysa ilaahi inuu dambigeeda ku dhaafo
بادي ذا كم مقرنا إلهي أسرعي سبحانه جل وعلا أبو فوزان إدري مثل هبريرتي مدى يتهيبا ويوين فرمضان بحنونسا ماشان أنشوغنو إيا ميريها أنو كإيماني إيا وضن كي إيا ميريها أنشوغتان إنتان أغنها إيا إنتان أغين با إن بضن بحنونسا ودعانا قد البطي إلهي وحان كبر ينا عدكستو دعانا قد البطي إلهي وحان أغبرينا إنو الدعاء أو أقبله وأن لا تشعل الله إلهي نوعا في ماضيه إنت حنوصا إنت لمتين إلهي وأن حريسته سبحانه جل وعلا آذي آذ باردكم مهما قيا صغاب إنت أتصغاب سين درسك يقاب كذوق الدرسين محال إذا سفر كان كجرو يدالك جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأحسن الله إليكم حقيقة وإنت ورالك موضوع نودد هنا يحمد الوقع ما شاء الله سيدي بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سبحانه وتعالى الذنوب تعالى حد عفو ربي سبحانه وتعالى أولاد الله هو حفظ سيدي وحفظ نبي الله موسى عليه السلام انتهو جدي لي ربض قدر هذا ندب لغس إلي ربي سبحانه وتعالى هكو عسو محور العين جنلا هنكو غسر وبيغ كوثر بارك الله فيك ربي هكو أسطر سيدي وأسطر أبو الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام balanta qiyaamaha hana ku dharayo sidaasi oo ha ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale oo la harsado sayidi afarta qibla qeyrka jira allah ku siiyay sharta jirtan allah ka qabto tago gaaga tag la furay tashiishaada malaa'ato barakallahu fiik rabbi subhanahu wa ta'ala ilmiga iyo khayrka aad nala daba joogto ha kaaga dhigo sadaqatul jariya walaal yalwa barnaamijki aan kula taliyay tala maqaadariye saaxibul fadiila sheekh mahmuud shaah xasan abu dalha waxa maanta ila soo jeedinayay saaxibkay musaf maxamed raage abu qawzaan iyo engineer kana muqtar oo Minneapolis iyo Ohio Columbus kala fadhiyo wa Ahmed ida waqaca oo soo lagsid jooga baas ku soo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 6234648 ama abudalhawan@gmail.com subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka yaan dirkiga tagina dhamaantay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh